madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu gudbiyay xeerar ay ka mid yihiin ciidamada booliska asluubta iyo waliba duulista iyo hawada iyadoo ay halkaasii xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga doodeen cod gacan taag waxana arintani ka warbixiyay gudoomiyaha golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxana hadalladiisi ka mid ahaa saddex xeer sidii aad beesha ku maqaseen xeer booliska iyo xeerka xabsiyada iyo xeerka hawadiyo duulista saddexda xeer baa golaha kula ugu ansixiyeen guurtida uu soo maray madaxweynaha loo gudbiyey madaxweynuhu saddexda xeerba wuxuu ku soo sameeyey wax ka bedel sida sharcigu dastuurka uu qorayana waxa weeye marka golayaashu xeerka u gudbiyaan madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu koobi laasho casho ku saxeeyo ama wax bedel kusoo sameeyo marka madaxweynuhu wuxuu maray tii caadiga ahayd waxa weeye saddex xeerba wax bedel buu kusoo sameeyey xeerarku marka muddo badan bay golaha dhex yeelin waxa weeye madaxweynuhu markuu nagu soo celiyo waxa weeye soo jeedinta madaxweynaha golahu inuu raaco haddii uu golahu ku qanci waayo soo jeedinta madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in shan iyo konton loo codeeyo markaa shan iyo konton haddii loo codeeyay u codeeyaan xildhibaanadu waxa weeye xeerku sidii golaha labada kore kaga baxay waa in madaxweynuhu saxiixa haddii la waayo goluhu aqlibad inta ku ansixiya oo shan iyo konta ki gaari waaya xeerkaasi waa dhimanaya wy markaa xeer cusub la soo sameeya marka maanta sidaad arkaseen waxa weeye laba su-aalood baa la weydiiyey codayntii hore waxay ahayd ma ku qanacsantihiin soo jeedintii madaxweynuhu soo celiyey waa diideen marka waxaa loo codeeyey tii caadiga ahayd in xeerkii labada kole gudbiyeen ay raacsan yihiin waxayna saddex xeerba ku ansixiyeen majoritiga ah shan iyo konton marka xeerka soo jeedintii madaxweynaha waxaan u celinaynaa madaxtooyada baan ku celinaynaa marka madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa xeerkii booliiska iyo xeerkii xabsiyada iyo xeerkii hawadiyo duuliska wuxuu dhaqan gelayaa sidii golaha labada kore ay ku ansixiyeen marka intaasun bay ahayd waxay ahayd diidmankaa maahayna procedurekii dastuurka iyo waa xiriirka Osaar Star TV Hargeysa.